أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك سودني تعالى ذلك جوكتان وأيرو تي في عمرك لا يدرس وتبني برنامج جارة أو أن منطقة قال دون تعسي تعسي ده سواء ميت كم ده ركومة دي أما الشخصيات كي ميت كم بلشوا الصومالية تير كب حي أيام منطقة قال دونا برنامج كنا وتعسي إن شاء الله تاريخ قوان أو أن كسوق قادون دون تاريخ نلولد كي الله نحرسته بروفيسور أحمد أوغاس مومن أوغاس ورفا أولو يغاني بروفيسور ورفا بلشودة صوماليين آدو تغاني دل يدبادبا وحا برنامج كان نوغو مرتيا أو رمتيا أنو برنامج كان ما شاء الله أنو كو قادا ديك دونا مانت نوغو مرتيا أفوكادو أما لوير سرى داهر حسن عبدي أو كميدا أغويانا دا صوماليين أو دك دقن مغالا دا لستر عرق إنجريسكا مدن وابسود وين يا سودو واد ما حسنت هي فيصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ادي اذن او فرحسنها انان اني ولا ايراد افوكاتو داير حسن عبدي ان كور رم تاريخ نولوليدكي يا تاريخ دي وحبرشو بروفيسور احمد اوغاس مومن احمد اوغاس مومن اوغاس ورفا او حد الله النحريسته ساكي أرورتي هوري كو جيريو دي مغالة دا حمر هدي آن تاريخ نروليد كي سي انت آدان اوغلين ان مودانا ان وحان دونا يا ان بلشادة صومالي ميلة جوكتوا ان تعسيدة مركو هوري ان نرانو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا ان تعسيدة صومالي ميلة جوكتوا ان مركو هوري ان لقايب سنو مركا حيكتو بل بربار هالكي او كودا شي مرحومكا يمشي او كو برباري بل كسو دوو مرحوم كا وحو كل شيء مغالا دا بولا بورتي تاريخ دا مركي هيد لبي إيه طبانكي أبريل كوني ساقال بغل أفرتاني سيديت بيشا سونا تا نولوشي سي هورو إلمنتريجي إيو هوز دوكسيجي هو سردحي إيو كو قاتي كدبن او دوكسيجي سرق كو قاتي مغالا دا حمر waxbarashadiisi ugu horeysay ee barbaaridiisa labadaas magaalo ayay u dhaxeysay markii aan u gudubno jaamacadii wuxuu ka bilaabay jaamacadda ummada Soomaaliyeed qaybta beeraha ee ku taalay afgooya agteeda wuxuuna ka qaatay jaamacadaas shahaadada bachelorka oo cilmiga aqoonta beeraha wuxuu ahaa nin professor oo adduunka aad looga yaqaano oo bartay cilmiga biology-ga kuna takhasusay cilmiga geedaha ama loo yaqaano botany wuxuu caan ku ahaa helidda iyo baarista noocyada geedaha aad adduunka laga aqoonin sida geedka jicibka uu ku soo caan baxay oo adduunka dhan uu baray magac cilmi ahaan adduunka looga yaqaan geedkaasna uu yahay Cyclamen somaliense and Crotalaria warfae. Warfae markii la leeyahay waa magaciisii ayuu geedkaas leeyahay oo adduunka dhan looga yaqaan. Waa ku sii soconaya. Haddii su'aal kale markaas aadan weydiin. Adigoo raalli ah, marxuumka geedka dunida uu baray magaciisina lagu laray marka waa geed ka baxa miya dagaalka Soomaaliyeed mise meelo kale ka baxa maya geedkaas adduunka meel kale oo ka baxo ma jirto aanan ahayn Soomaaliya gaar ahaan Iran iyo Mudug labadaas gobol kaliya ayuu ka baxaa hadii adduunka meel kasta laga raadiyeyna meel kale uu ka baxo waa la waayay professorka xataa wuxuu ku dadaalay in geedkaas mirihiisa la qaado oo meelo kale lagu tijaabiyo waxa cadaatay ciideena meel aan ahayn inuu ka bixi karin waa geed cajiib ah ciideena kaliya ku baxaya meel kale waa lagu ku bixi waay een wayahay een marka waxbarashadiisi marka jaamacadii umadana sida aad sheegtay waxa uu ka dhigi jiray qaybta biology-ga mar aan arkayay biograph-kiisa waxa uu ka mid ahaa haldoorka ama dadka ugu muhiimsan ee tixraaca ama hal abuurka lahaa marka bal iyada taa ka waran yani adigu miyaad
isku soo gaadheen waxbarashadiisii iyo markii uu dadka macalinka ka ahaa wax oo dheeri oo aad taqaanay oo isaga miyaa jirta? Aqoonta isaga aan u leeyahay waa aqoon aad iyo aad u sarreysa. Aqoonta aan u leeyahay waxay ahayd aqoon ilaa caruurnimadeydii aan aqaanay. Sida aan xasuusto, anoo jira 10 jir ah, isagana markaasuu ilaa iyo 6 sano meelaha iga weynaa, waxaan xasuustaa inuu xaafadda yimaado, qaraabo hoosaan isku nahay, ayuu xisaabta i bari jiray, oo aan xisaabta markaan xoogaa ku liito uu kor ugu soo qaadi jiray. Marka aqoontiisa taa waxaan ka wadaa ilaa iyo waqtigii aan 10 sano jiray ilaa iyo haddeer uu ka dhintay, aan aqoontiisa aqaanay, isku xirneen, iska warqabnay, markastana aan xiriirkeen uu joogta ahaa. Waayahay, marka waddankii gudihiisa intii la joogay ee dowladdii waddankii kacaanka ay jirtay, kasoo koow marka laga hadlayo jaamacadda inuu barasara ka ahaa, waxqabadkiisii kale oo marka laga yimaado cilmi baaristaasi iyo geedka uu helay, howlo kale oo uu gobollada waddanka ama mashaariic ama arrimo kale uu ka qabtay miyaa jira? Intaan taas u gudbin way jirtaaye, waxaan rabaa inaan marka hore ku sii socdo aqoontiisa iyo meesha uu ka gaaray. Jaamacadda markuu ka baxay, uu ka qaatay shahaadadaas cilmiga beeraha, wuxuu u gudbay Talyaaniga oo jaamacadda magaalada Florence la yiraahdo uu tagay, wuxuuna ku sameeyey masteriskiisa oo isla cilmiga beeraha ah. Intaa kuma ekaasanina, waa sii socday oo wuxuu aaday waddankan Sweden, jaamacadda la yiraahdo Uppsala, uu ku sameeyey PhD, doctorate-ka uu ku suubiyey cilmiga plant taxonomy la yiraahdo, oo asna qaabilsan botaniga iyo beeraha qaabilsan, ayuu PhD-giisii ku sameeyey. Intaa kuma ekaysanin, markuu soo dhammaystay wuxuu ku soo laabtay Soomaaliya, wuxuu markiiba loo magacaabay inuu ka noqdo madaxa qaybta cilmiga beeraha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Uu joogay ilaa iyo burburkii dowladda 1991-dii. Xilligii dagaalka sokeeye, professorka ma uusan qixin oo dadkii qaxay ma gelin, wuxuu noqday la taliyaha qaaska ah ee UN-ka, isagoo marar badan dil qorsheysan oo la rabay in lagu dilo, xabadan lagu dhaawacay, uuna ka badbaaday. Intaa markay dhacday UN-ka, iyagoo isagii badbaadinaayo ayay waddanka ka wadeen, Nairobi-yay dejiyeen Kenya, isagoo weli ayaga ka tirsan. Kadibna way ka sii qaadeen, waxay geeyeen Amerika, gobolka la yiraahdo Utah, uu ilaa iyo maanta uu dhintay uu deganaa, isaga iyo reerkiisaba. Waa ku sii socon doonaa wixii su'aalaad qabtay sii weydiiyahay. Markii uu marxuumku dibadda usoo baxay dalka Mareykanka, state-ka Utah uu degay, marka halkaasi ma waxbarashadii iyo macalinnimadiiba uu ka sii waday inuu bulshada u faa'iideeyo, mise waxyaabo kale oo gooni isaga u ahaaba jiray? Intuu ku sugnaa gobolkaas Utah, wuxuu professor cilmiga beeraha ka dhiga ka noqday jaamacadda Brigham Young ee ku taala magaalo la yiraahdo Provo, oo aan ka fogeyn Salt Lake City, waa gobolka magaalo madaxdiisa gobolka Utah. Marka magaaladaas jaamacaddeeda ayuu wuxuu ka ahaa, wuxuu ka dhigi jiray cilmiga beeraha oo professorka ahaa. Intaa kuma ekaysan, isla magaalada Salt Lake City oo u ah caasimadda gobolkaas, iskuulka la yiraahdo Community College oo magaaladaas, ayuu haddana wuxuu ka ahaa macallin dhiga cilmiga biolojiga. Intaas waa intii uu joogay Utah ilaa iyo hadda uu kasoo tegay. Wuxuu ahaa professor iyo macallin weligii ku takhasusay hawshaas uu bartay, kana dhiga jaamacadaha iyo meel kastuu tago. Intaa waxaa raacsan, wuxuu ahaa professor lecture ka bixiyo
جامعدها أدونك أو إدل أو لقى عزمو لوغا ييرو ميل والبو جامعدها أدونك إيكو يالان كان بحيا مركاس لكترو أو لنع بيرها وحو أها بروفيسور أدونك نن لقى إتراف سيني هاي مقع أدونك نقلي مركا علمي غاس وحان إهين مؤوسن فرقشانو إنتاسو حوقيسي كجري وحا جرتي مركا حلقي labada kun iyo sagaalkii wuxuu ku soo laabtay xamar wuxuuna noqday la taliyaha madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo muddo yar kadib iska casilay jagadaas inta kuma ekeysan laba sano kadib xamar haddana ku soo laabtay wuxuu ka mid noqday musharrixiintii u sharaxnaa jagada madaxweynenimo xilligaas waa xilligii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif ay soo galeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysan jiray nasiib darro kuma uusan guuleysan laakiin wuxuu ka mid ahaa musharrixiintii u sharaxnaa madaxtinimada waddanka isagoo sidii aniga aan la socdo maadaama isaga campaign managerkiisa markaas aan ahaa wuxuu intaa ku taahi jiray isagoo fahamsanaa siyaasadda Soomaaliya haduu madax noqdo inuu siyaasadda Soomaaliya wax badan ka kordhin doono waxna ku tari doono Soomaaliya intaas ayay ahayd riyadiisa nasiib darro umaysan suurtoobin inta aan uga baxo ilaa waqtiga hore taariikh nololeedkiisa hadda markuu Soomaaliya ku soo laabtay 2020kii wuxuu noqday waxa loo magacaabay Jair Hormuud inuu ka noqdo jaamacadda la yiraahdo jaamacad cusub ee xamar ku taalo la yiraahdo jaamacadda Zamzam taasu wuxuu ka noqday Hormuud jagadaasna uu hayay ilaa iyo inta uu maanta oo taariikhda ay tahay 2024 uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay professorka Saake markay ahayd 5:00 subaxnimo waaye wuxuu ku dhintay isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Xamar sida aan warbixin ku helayna maanta duhurkii salaada jinaasada lagu tukaday kadibna lagu aasay qabuuraha waxara cadde ee Xamar Ilaahay naxariis jana ka waraabiyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan mudan ku sii saqaynaa waxyaabaha lagu xasuusta ajaayibka sanadkii hore anigu maran barnaamij ku casuumay aanu kaga hadlaynay fatahaadii goobiga Shabeelle runtii wuxuu aad uga hadlay in ahmiyadda bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba ay siiso yani ka hortaga qaraqa ama karkaar jabsashada wabiyada isagoo aad ugu noocsaday in loo baahan yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed inay si weyn ama mugle u eegaan dhibaatooyinka baaxadda leh ee arintaasi arintaa marka ma isleedahay fariintiisi iyo baaqi iyo aqoontii uu bulshada Soomaaliyeed u huwanaa way jiraan dad halkay ka sii wadi doona haayo aqoonyahanno tiro badan oo isaga hoos jooga oo Soomaali ah especially reer Hiiraana ayaa jiray oo isaga aad iyo aad u dhageysan jiray cilmigiisa talooyin badanna ka kororsan jiray ilaa iyo haddeertaana talooyin badan ka geystay habkii webigaas loo xadeyn lahaa loo joojin lahaa biyo baxdaasna looga celin lahaa magaalada Beledweyne sidaad la socoto biyo baxadii ugu dambeysay laba biyo baxo ugu dambeysay oo webiga inuu fataha uu ku dhawaaday waa laga badbaadiyay oo kanaalo la sameeyay oo aqoonyahanno reer Hiiraana intooda badan ay sameeyeen iyaga naftooda kama marneen taladiisa aqoontoodii iyo taladiisii ay isu biirsadeen oo kama marneen marka doktorka iyo professorka wuxuu ahaa mar walbaba nin talooyinkiisana aad loo dhageysto talooyinku bixiye lagu dhaqaaqo dad kale ay aad iyo aad u jecel yihiin daacadna ah u qalbi furan aqoontiisa aanan dadka ka xasdin kuna kordhiyo wax walbo aqoono oo markaas la isleeyahay gobolkii ama shicibkii ama Soomaaliya cid walbaba waxbay u taraysaa wuxuu ahaa nin aanan ka hakranin aqoontiisa meel kasta gaarsiiya Masha Allah gabagabadii waxaa jira in lagu xasuusto marxuumka Allah u naxariisto sida aad sheegtay kaalintii bulshada Soomaaliyeed iyo isku soo dunkeedii iyo nabadeynteedii iyo horumarinteedii lagu xasuusto marka kaalinta lafteeda
ما جيران يعني دد سيدان هوري سواشيده هوره او كلا لا خريدو دد او اوغه تغي اني هلكي كسي ودان تا بغلنتي قرشياشي وسغ امده سومااليد اومودي واجيرانو وها جيرتي مركي اسمه دولد سومااليد خيليدي دغالدي اي سودين واتي اي يو ان كا امغا عابين لتليها قاسكي اي يو ان كا لطاليها قاسك مركو أهان هوشي سأغوب بدن وحي إهيد دقال لدي سوكيو مركا عسبا إن إيسان سيفو غانين وكتاليو إن معركتا ديبوهشيسين نب أحوادن كأولن لغا سوبيو سعود كي سوحو أهان ميد آنان استاغينو غبالة سوماليهدو لن مربا ميد او قدبا إساغو إن تبادن كشاقين آي إن دقال كا سوكيو نباد لغو دميو in Soomaali ay soo timaado oo ay ka heshiiso dib u heshiisiin dhaba inuu suubiyo intaasoo idil waxaad moodaa in lagu guuleystay maxay la talooyinkii uu siinay international community ga xilligaas iyo waliba xilliyadii ka dambeeyso intuu Mareykan joogay cilad kasto iyo arrin kasto oo siyaasadeed ee Soomaali ku saabsan meelaha looga hadlaayo waa looga yeeri jiray way u yeeran jireen international community ga oo siiba Mareykanka iyo xulufadiisa isagayna ka dhageysan jireen talaabooyinka oo markaas ay isleeyihiin waxa lagu xakameyn kara dhibaato markaas taagan wuxuu ahaa nin qibrad weyn u leh dhaqanka Soomaaliyeed siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhinac walba cilad ah oo ku timaada Soomaaliye nin qibrad u leh ahaayo laga wareesto wareysiida laga qaado ama talooyinka uu bixiyana inta badan waxay ahaayeen kuwa lagu guuleysto oo ay UN ka iyo cid walba ay isticmaasho ilaa haddeertan uu dhimanayay wuxuu ku howlanaa mar walba meeshii ama khilaaf ka jira ama beelaha khilaafka dhexdooda yaalo inuu tago wuxuu ka geysan karana ka geysto waan gartay aan waayahay inta ayaan ku soo afmari doonaa taariikhdi koobneed professor ama marxuumka aan maanta aanu ka hadlaynay oo aan lagu soo koobi kareenin waayihiisa iyo taariikh nololeedkiisa qayb kamid ah ayaanu maanta intaan ku soo koobi doonaa bulshada Soomaaliyeed qoyska iyo heladi uu ka baxay iyo dhamaan bulshada reer Hiiraan ayaan lafteena tacsiida la qaybsanaynaa hadeenu nahay Ayro TV barnaamijkeenan daawadayaal aad maanta halkan kala socoteen waa tacsi iyo barar diiq aanu ugu talagalnay geeridi ku timid professor Ahmed Ugaas Muumin Ugaas Warfa barnaamijkana waxaa inoogu martay ahaa abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ehel dhow la ahaa marxuumka degan magaalada Leicester waddanka Ingiriiska mudane aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa adaa mudan anigu magaalada Ingiriiska Leicesterna waa deganahay xamarna waa deganahay labada magaalaba waxaan tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday professorka intuu ka tagayna waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga wada siiyo qabrigiisa Allaha u nuuriyo oo Allaha u waasiciyo waxaan leenahay kitaabkiisa gacanta midigta Allaha ka siiyo Soomaaliyo dhanna in Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo aamiin adiyar bal maasantahay Ilaahay baan uga rajaynaynaa isaga iyo dhamaan haldoorkii Soomaaliyeed iyo tiirarkii naga baxay inuu jannada firdowsi Ilaahay ku irsaaqo inagana dhamaanteen samar iyo iimaan naga siiyo mudane adigana tacsiiban sidoo kale wada ku soo marinaynaa barnaamijkeena inta ayaan ku soo afmeerinaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته